kulanti wacan oo wanaagsan daawada la dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii raad raac waad kala socoteen bishka youtube-ka caasimada janal waxaa idiin soo jeeda anigu ah warreer muga taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11-ka 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus etoobiya oo damacsan qorshe lagu afgembinayo axmed madoobe israakiil loo yeeray dhanka kalena hanjabaad culus u diray maamulka uu hogaamiyay axmed madoobe sidoo kalentu barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan baarlamaanka puntland oo ansixiyay guddiga doorashooyinka puntland qodobadaasi qodobo kale oo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena raad raac kana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan magaalada galoob ee xarunta gobolka nugaal ayaa waxaa maanta kulan ku yeelanaya golaha wakiilada dowlad goboleedka puntland waana kulankii ugu horreeyey ay yeelanayaan kadib doorashadii ka dhacday xarunta baarlamaanka puntland ajendaha kulanka golaha wakiilada puntland ayaa waxa uu yahay ansixinta guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ah puntland islamarkaana uu magacaabay madaxweyne saciid cabdulaahi dani sidoo kale kulanka ayaa waxaa shir guddoomin doona guddoomiyaha cusub baarlamaanka xildhibaan abwaan cabdirashiid yuusuf jibriil kaasi oo khamiistii lasoo dhaafay ay doorteen xildhibaanada maamul kaas kadib markii mooshin xilka ay uga qaadeen guddoomiyihii hore cabdixakiin maxamed axmed dhoobo dareed guddiga doorashada ku meel gaarka ah puntland ayaa xildhibaanada ka hor aqrin doona waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii lasoo magacaabay waxaana hor yaalla shaqooyin culus oo laga doonayo markii la ansixiyo inay qabtaan waa tahay daawada la dhegeystayaal welina waxaan ku dajannaa qaybihii hore barnaamijkeena raadaraa ciminkana waxaan warbixin kaga haynaa dhallinyarada iyo aqoonyahanada magaalada ceer gaabo oo taageera nabadda laga gaara dagaalkii cel afweyn waatan warbixin ku saabsan qaar ka mid a dhallinyarada aqoonya ka ee magaalada ceer gaabo oo maanta kulan ku yeeshay hotel cadami ayaa si weyn u taageeray heshiiskii nabadeed ee ka dhacay dhowaan degmada ceel afweyn ee gobolka sanaag taasi oo ay ku heshiiyeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee muddada dheer ay colaadu dhex taagnayd waxaana dhallinyaradan aqoonyahanka ee kulanka ku yeeshay magaalada ceer gaabo ay halkaasi ka soo saareen saddex qodob ay ku taageerayaan nabadda ceel afweyn ugu horreyn waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ay soo saareen ee nabadda lagu taageerayey aqoonyahan cabdirasaaq maxamed cabdimaalig annagoo ka tirsan qaybo ka tirsan dhallinyarada iyo aqoonyahanka magaalada ceeri kaabo waxaan maanta jecel lahay halkan inaan baaq uga dirno magaalada ceel afweyn baaqani wuxuu ka koobnoon doonaa saddex qodob saddexda qodob qodobkoowaad wuxuu yahay waxaan jecel lahay inaan mahadin iyo bogaadin iyo ammaan u jeedino cid kasta oo ka qayb gashay nabadii lasoo xiray ee reer ceel afweyn waxaa jiray dad odayaa iyo dad wax aqoona oo reer ceel afweyna oo ka mid a dadkii ay dhibaatada u dhexaysay oo iyagu kartay inay istaayaan oo ay joojiyaan dhiigka walaalaha ay daadinayaan oo ay kartaan inay maxay joojiyaan dilka walaalahood dadka arrintaa kartay ee u qumay ee u istaagay ee ilaahayna ku guuleeyey nabadda xera u dhaladka ah waxaan jecel lahay dadka inaan halkan ka bogaadino dadkaasi biladay mudan yihiin waxaan kaloo jecel lahay intii dagaalkaasi socday oo muddo 5 sano ku dhow meesha ciidamaha joogay ciidamadaasi reero iyo caruuro iyo danay ka yimaadeen waxaana laga yaabaa qaybtood inay ku dhinteen qaybtoodna waxa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen qaybtoodna waxa laga yaabaa inay dana kaloo muhiim ay qabsan lahaayeen ay ku danseegeen ciidamadaas iyo saraakiishooda iyo guud ahaan maxay ahayd dowladihii kala duwanaa ee arrintaa wax ka qabtaynayana waxaan jecel lahay inaan mahadin u jeedino sidoo kale waxaa jiray culimo waxaa jiray dad kale oo wax aqoona waxaa jiray saxaafad waxaa jiray qurbajoog waxaa jiray haween waxaa jiray dhallinyaro intii mashaqadaasi socotay u kacay oo runtii shaqooyin fiican qabtay cid kastoo arrintaa wax ku darsatay waxaan leenahay jasaakallaa khayr qodobka labaad waa tala soo jeedin taladan waxaan usoo jeedinaynaa qaybo kala duwan ugu horrayn sidaan ka warqabno muddadii ay dagaaladaasi ay socdeen waxaa ka qayb gashay dhallinyaro labada dhinacba leh oo laga yaabo inay markii hore shaqaysan jireen oo ay xoolo lahaayeen oo laga yaabo markii hore inay wax baran jireen oo laga yaabo markii hore inay waxyaalo kala duwan ay ku mashquulsanaayeen dhallinyaradaas waxa laga yaaba maanta inay qaybtood dhaawacmeen oo jir ahaan u dhaawacmeen qaybna waxa laga yaba inay maskixiyan u dhaawacmeen dhallinyaradaas waxa laga yaabaa inay ay maxay ahayd ay jarifooyin ay geysteen hadday doonaan ay dad laayeen iminkana dadkiibay dhex joogaan dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in dhaqan celin loo sameeyo waxay u baahan yihiin in nolo loo abuuro waxay u baahan yihiin in mutaa in bulshada laga dhex saaro si aanay maxay ahayd mashaqada iyo dhibta aanay usoo noqon dowladda markaa waxaan ugu baaqaynaa inay dhallinyaradaas ay meesha ka kaxayso in muddo ah ganacsatada iyo qaybaha kale bulshaduna arrinta ay kala hawlgalaan qodobka kale muddadii dagaaladu ay socdeen hub badan baa la urursaday waxaa laga yaaba hubkaasi inuu hub waaweyn yahay hubkaasi nabaddaa maanta la xidhay iyo wanaagka iyo saansaanta iyo barwaaqada meeshaa ka soo muuqato iyo warka lagu farxo waxbuu ka bedeli karaa waxaan jecel lahay hubkaas in dadkaas laga iibsado oo kule lacag buu ku joogaa sidii looga qaadi karo hubkaa looga qaado iyaga laftigooduna ay ka shaqeeyaan
sida hubkaas maanta hub ma baahna waxa u baahan yihiin qalin waxa u baahan yihiin daw waxa u baahan yihiin biyo marka waxaan rajaynaynaa inay hal abuur kale la yimaataan soo jeedinta sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah ba meesha ku nafwaayay dadkan imika kulli magiiba lagu xukumayaa sidaan dhacdooyinkii hore ka baranayna maguhu ama arrimaha dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin arrimaha inta badan soo celceliya markasta keena inay dagaaladu soo noqdaan waxa dhici karta in xoolo xun la keeno waxa dhici karta in waqtigi la dhaafo waxa dhici karta qofkii xaq u lahayn aan magti la siin magti la wareejiyo saas tarteed si arintaas wanaagsan halka ka dhacday iyo kuushaas ay u sii socoto ay u waarto oo ilaahay aanu dib noogu soo celin waxaan u baahanahay dadka kale ee reer Soomaaliland ama reer Soomaaliya ama muxsiniinta kale walaalaha meel kasta joogan inay ka qayb qaataan sidii magta loo bixin lahaa 5 sano ama 6 sano ama mudadii ka sii horeysay deegaankan waxa ka jiray dib u dhac baahsan tan badan bayna ku seegeen inta islaynayeen waxbarashay ku waayeen arurti iskuulada kali jirtay baa yaraatay meelahii caafimaadka xirmay dadkii waxa qoonka ahaay arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray caafimaadka waxbarashada iyo biyaha ka shaqeyn jiray baa meeshii ka qararay waxa weeyaa shaqo abuurkii baa yaraaday arrimahaas oo dhan dadkani waxay u baahan yihiin in loo cawilo oo loo soo celiyo oo meeshii ay hay'ado badan yimaataan oo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii laga shaqeeyo qodobkaasina waa qodob u yaala dawladda waa qodob u yaala maxay ahayd cid kasta oo maxay ahayd maanta arrinta wax ka keysan karta bayn anaga dhalinyaro ahaan aqoonyahan ahaan reer qarkaba ahaan waxaan isku dayna inaan qayb ka noqono oo maxay ahayd sanqaadka iyo maxay ahayd si hawadinta nabadta iyo sidii arrimaha nabad xirka maxay ahayd ay u hirkeli lahaayeen oo qodobada kale oo dhan looga heshiin lahaa inaanu qayb ka noqono waxaan isku dayna inaanu dadka dhexmarno waxaan isku dayna dadka inaanu waanino waxaan isku dayna inaanu wax laalay waxaan la qaban karno diyaar baan u lanahay reer ceerkaabo ama beelaha kale oo gobolka degan arrimahan qaybta ka hayna xil weyn ba arrintan ka saaran arrintaas hadaan nahay aqoonyahanka reer ceerkaabo waxaanu ka leenahay leenay waayeel waayo waa inagana siil yeelay haddii ilaahay maanta idin garansiiyey inaan cid aan idinka ahay nabadda xidhi karin waa ku mahadsan tihiin waana aada haddeed maayay iska deysayeen dibindaabyo badan iyo hagaar rasho badan oo markii hore laydinku dhaliilayay waxaan leenahay nabadda ceelofoyin ha la taageero ha la baritaaro waxa weeye ha la xoojiyo haddeed mooye labada reerna waxa weeye nabadda ha lagu dhiirigeliyo halka intayadii ishaleeshay aqoonyahankii magaalada ceeri gaabo in aanu bogaadino garowshiyaha ay dadkii deegaanku bixiyeen oo ay ku joojinayaan dhiiggii qubanayay ay ku joojinayaan oo nabadii ay kaga tashanayaan waxaanu leenahay dagaalkaasi markii horeba dagaal qaldan buu ahaa xabadaasi habow bay ahayd isha aad isugu aragteen inaad cadow isugu tihiin waad ku ilduufteen dhiigga oo kale halka keliya ay leeyihiin inuu yahay qisaas walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab hadduu og yahay inanka yar inaanu garab helayn marka uu wax dilo inta lasoo qabto waxa weeyaan la dilayo oo qisaastii lagu fulinayo kuma dhiiran karo inuu dhiig dambe daadiyo kuma dhiiran karo waanu mahadcelinaynaa oo aanu taageeraynaa dhalinyarada gobolka sanaag gaar ahaan degmada ceer gaabo waanu bogaadinaynaa odayaashii waxa garaadkii dhalinyaradii culimadii ganacsatadii siyaasiyiintii ka qayb qaatay in arrintaasi ay soo afgoodo waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka in saaro ummadda ha lagu dadaalo dacwadda ha la gaadhsiiyo diinta ha la gaadhsiiyo dhalinyaradaas xataa ku xeraysan xeryaha ciidamada ee milishiyeedka ah masaajidada iyo meelo loo furo diinta lagu baro halagu xiran ku talin lahaa waaga gadaawada dhigaysta waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena raadraaci miiga qodobka xiga waxaan noqonayaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay guud ahaan la wareegto ciidankii ka amar qaadanayay Axmed Madobe ee ku sugnaa gobolka Gada kuwaas oo hadda dhamaantood ka mid noqday ciidanka dawladda federaalka ee hoosta wasaaradda gaashaanniga Soomaaliya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gada oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray maamulka Jubaland ee ku aadanaa inay ka xun yihiin waxa ka socda gobolka Gada iyo kaalinta bi ay ka qaadanayso afayeen u hadlay maamulka gobolka Gada ayaa sheegay inay jawaab cad ka bixinayaan hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray maamulka Axmed Madobe isla markaana ugu gafay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gada sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyay in dawladda Itoobiya ay tahay dawlad daris ah oo qayb weyn ka qaadatay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee looga xureeyay deegaano ka tirsan gobolkaas Gada gudoomiyaha degmada Luuq oo safar Itoobiya ah ka soo laabtay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay
tahay gobolka gado isla markaana ciidanka dowladda federaalka hadda guud ahaan gacanta ay ku hayaan deegaanada gobolkaas maamulka jubaland oo uu hoggaamiyo axmed madobe ayaa eedeen kulan u jeediyay ethiopia oo door weyn ku leh ciidanka jubaland ee ku wareegay kuwa dowladda federaalka soomaaliya wuxuuna maamulka dacwad ka dhan ah ethiopia u gudbiyay qaramada midoobe waa tahay daawada la dhigaystayaal intaan waxaan weeg barnaamijkii raad raac aad kala socoteen page youtube ka caasimada jara fadlan hadii aad page ku xusteen subscribe na saaray si warbixinaan dambaa wala socotaan mahadsanidiin